iyo dadweynuhu intaa kadib aniga magaca hadda la ii wacay waxa weeye kolley sida la sheegay waxaa jiri doonaa panel wixii su'aalaha oo la qabo ama arrimaha la tabaayo dadweynaha fursad loo siiyey iyo ciddii kale oo su'aal qabta ama daadihinaysa panelka waxaan rabaa wax yar oo briefing ah inaan sameeyo waxbarashada Puntland oo wasaaradda waxbarashada ay tahay institutionka ugu xilsaaran himilada dawladda tan iyo Puntland asaaskeedii wixii laga lahaa inay gaarsiiso ka hor dhismihii Puntland sida ay ahayd iyo maanta halka aan joogno si aynu bal dib u milicsano marxaladii aynu soo marnay wasaaradda waxbarashada oo hadda magaceedu uu yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay ka mid ahayd hadda halkan waxa ka cusay wasiir qorsheel wasaaradihii ugu horeeyay laakiin wasaaradda waxbarasho magaceedu ma ay taagnayn waxay ahayd wasaaradda arrimaha bulshada qayb ka tirsan wasaaradda caafimaadku ka mid ahayd ama hay'adaha adeegga bulshada oo dhan ay hal wasaarad isku ahaayeen sagaalkii wasaaradood ee lagu aasaasay ayay ka mid ahayd ilaa intaas muddadii ka dambeysayna xukuumadihii dambe waxay noqotay wasaarad taagan marka dib loogu noqdo xilligii dawladdii dhexe ay burburtay inta Puntland la isku yiraahdo sidee bay ahayd waxbarashadeedu waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaago markii dawladdii 91dii goobihii waxbarashada ama hay'adihii waxbarashada ee jiray Puntland goboladii loo oran jiray dugsiyada ama waxbarashada primary-gu waxay ahayd 31 dugsi halka dugsiyada sarena ay ahaayeen 7 dugsi 31daas dugsi ardayda dhiganaysa waxay ahaayeen 933 arday farsamada gacanta ama waxbarashada xirfadaha waxaan filayaa hal dugsi baa ka jiray jaamacadana ma jirin ama hay'adaha tacliinta sare waxbarashada dadban wax la yiraahdana xilliga maba ay jirinin hadda oo la joogo marka waqtiga kan qaab dhismeedka waxbarashada Puntland wuxuu gaarsiisan yahay dhowr heer waxa ugu horeeya qaybta xadaanada wax la yiraahdo ama primary-ga waxa ku xiga qaybta primary-ga la yiraahdo ama waxbarashada hoose dhexe qaybta dugsiyada sare iyo tacliinta sare waxay isugu jiraan tacliinta inta ay bixiyaan waxay isugu jirtaa qayb kale oo waxa ku dhex jirta farsamadii gacanta iyo waxbarashada dadban oo dadka waaweyn iyo reer miyiga ama reer guuraaga iyo dadka da'da waxbarashada aan gaarinin goobaha waxbarashada inay fursad u helaan oo iyagoo weyn inay waxbarashada ka faa'iideystaan raba si ay fursad u helaan inahaas isugu jirtaa xadaanada ama primary-ga 54 xarumood baa hadda ka jira Puntland ardada dhigataana waxa weeye 5,090 ilmood halka dugsiyada hoose dhexe maanta ay tahay 933 dugsi oo ay dhigato arday gaaraysa 241,475 arday macallimiinta ka howlgalaana ay tahay 5,918 dugsiyada sare ee Puntland oo aynu sheegnay 7 inay ahayd 91dii maanta waxay marayaan 186 dugsi sare oo ay dhigato 48,087 hadda macallimiinta wax ka dhigana ay yihiin 1,662 farsamada gacanta oo hal dugsi uu ka jiray xilliga maanta waxay maraysaa 22 xarumood oo farsamada gacanta inay ka jiraan Puntland 2,703
ardayna ay wax ka bartaan 296 instructor ama tababarana ay joogaan oo ka howlgalaan tacliinta sare oo aan waxba ka jirin xilliga asaaskii ka hor burburkii kadib dowladii dhexe 21 institution oo jaamacado iyo colleges isugu jira tacliinta sare ayaa maanta Puntland ka jira ardada dhigataana 18,566 weeye hadda xaaliyan 576 bara jaamacadeeda ayaa goobahaas hadda ka howlgala marka waxaanu garan karaynaa inta ay isu joogto 91dii dowladii dhexe markii ay jirtay ilaa intii ka dambeysay burburkii baa goobaha waxbarashada saameeyay iyo maanta halka la maraayo waxaa la isku dayay markii burburkii dowladda kadib lagaba soo kabtayba in la yagleelo waxbarashada oo Puntland ay ahayd meelihii ugu horeeyay ee laga aasaasay hay-adihii tacliinta laakiin nidaam midaynaya ma jirinin nasiib wanaag intii hore dadku abaabul ama ha ahaadaan hay-ado khayriye inay dacmiyaan ama ha ahaadaan bulshada bannaanka jirta ee jaaliyaadku dadaalkii ay ku bixinayeen in goobihii waxbarashadu dib u furmaan ama ha ahaadaan dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo waxgaradkii kale ee fahamsanaa inay laga maarmaan tahay in dib loo yagleelo ama loo bilaabo tacliinteena 98 markii dowladda Puntland lagu guuleystay in la dhiso 99kii sanad kadib waxaa la bilaabay in la isku dayo wasaaradda arrimaha bulshada markaa jirtay sidee loo heli karaa waxa ugu horeeya ee laga fakaro marka waxbarasho laga hadlayo waxa weeye ardaygii haddii la helo manhajkii la dhigayay in laga fakaro markaa kadibna macallinkii wax dhigayay laga fakaro markaas qiimeynta ay timaado oo imtixaankii laga qaadayay ardayga certificationkiisa iyo waxbarashada heerarkeeda isku xirnaa marka 99kiiba waxaa laga fakaray madaxdii markaa wasaaradda joogay sidii loo heli lahaa manhaj dadaalaa la sameeyey laakiin manaahijtii hore oo kii Soomaaliya ee jiray maadaama manhajka dejintiisa iyo daabacaadiisu intuba ay u baahan tahay dhaqaale iyo maaliyad badan ay kalifayso waxay isku dayeen in wax alla bal wixii la heli karo oo ay ugu horeyso bal manhajka hore Soomaaliyeed in la baaro la helo wixii laga heli karo meelaha qaybtoodna waxaa lagu dadaalay iskuuladii iyo madaaristii furnayd in laga faa'iideysto wadamada dariska ama wadamada kale oo hay-adaha khayriga ah ay wax ka soo qaadayeen sida wadamadii islaamka iyo wadamadii carabta 2000 markii la soo gaaray xilligii hadda aan isleeyahay 2006 markii la soo gaaray ayaa waxaa la isku dayay in laga fakaro manhaj dhab ah oo Puntland ay leedahay sidii loo heli lahaa la sameeyo in la anko guddi ama task force laga fakaro qalfoofkii shaqo ee manhajkaas in la diyaariyo falsafadiisii si uu u xaqiijiyo yoolasha waxbarashada ee Puntland markaas ay higsanayso iyo baahida bulshada wax ka tarjumaya dadaalkaas wuxuu soo gaaray maanta oo aynu joogno in manhaj dhammaystiran oo waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee aan sheegay ilaa xadaanada ilaa dugsiga sare maanta isagoo dhammaystiran oo la daabacay Puntland ay leedahay sidoo kale waxa daba socday oo muddo 20 sano ka hor la isku soo dayay sidii loo sameyn lahaa in la helo qiimeyn dhammaan hay-adihii waxbarashada oo dhan systemka waxbarashada la hoos keeno imtixaan midaysan la qaado maantana waxaynu ognahay sida shaqadaasi ay u dhacdo sanad kasta marka la soo gaaro imtixaanka fasalka 8aad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare inahaas waxa weeye inta aan rabay briefing good inaynu ka qaadano xagee baynu joognay dowladii dhexe marka ay jirtay maanta Puntland xagee bay waxbarashadeeda joogtaa waxa isweydiintana marka waxay tahay waxbarashadeenu waxay ku dhisan tahay nidaamkii hore ee ahaa labo hadda xadaanada ardadu 2 sano loogu talagalay ilmuhu inay ku soo barbaaraan 4
oo ah lower primary-ga, 4 oo ah upper primary-ga iyo 4 oo ah secondary-ga. Marka in dib loo qiimeeyo oo la yiraahdo hanaankeena ama nidaamkeena waxbarashadu sida uu ku socdaay ma yahay mid ka tarjumaya duruufaheena iyo baahiyaheena bulsho. Ardaydii waxaynu arkaynaa inta badan mar kasta oo laga hadlo mashaakisha bulshada haysata, gaar ahaan dhalinyarada iyo da'yarta, goobaha waxbarashada ka soo baxaysa, shaqo la'aanta jirta, sida ay dalka uga baxayaan, sida ay waxa soo baxaysa marka ugu horeysaba inquisition ama su'aal la geliyo hanaanka waxbarashada oo la yiraahdo haddaanay waxbarashadu xalinayn mashaakishaas sidee bay maxaan ku yiraahdaa u noqonaysaa wax مثلا ardayga marka la yiraahdo goobaha waxbarashada waa in aada hadduu arkaayo kii isaga ka horeeyay oo 12 sano wax baranayay oo wax uu ka faa'iiday aysan jirin inay guriga fadhiya wuxuu isleeyahay oo isweydiinaya maxaa waxbarashada laga faa'iidaya. marka dadaalkaas waxaan wadnaa in aanu khubaradii waxbarashada hadday yihiin kuwa wasaaradda waxbarashada hadda jooga iyo hadday yihiin bahda kale ama kaadirka kale ee aqoon-yahanka ee arrimaha tacliinta aad ugu takhasusay in aan dib la isu weydiiyo oo la yiraahdo hanaanka tacliintu hadda sida uu yahay oo sidii hore ku socda ma yahay mid waaqica iyo waqtiga hadda la joogo ka tarjumaya ama mashaakisheena xallin karaya. manhajka laftirkiisa waxaynu ognahay inuu mar walba u baahan yahay horumarin, isaga laftirkiisa in dib u qiimeyn lagu sameeyo. dhawaan waxaan rabnaa inaan magacaawno hadduu aan la yiraahdo task force committee dib u qiimeeya manhajka muqarrarkiisii, dib loo qiimeeyo qalfoofkii shaqo ee kii hore lagu aasaasay, la yiraahdo maxaa marxaladda hadda aynu joogno iyo waqtiga aynu joogno iyo manhajka kani mid isqaadanaya ma yahay, maxaa gaabisoo ku jira, maxaa wanaagsanoo ku jira, maxaa ay tahay in la horumariyo. inahaas baan waxaan rabay inaan briefinga ku soo koobo. midda kale waxaan rabay hal arrin oo yar baan rabay inaan xuso. maanta dhan waxaa laga hadlayay dhagax tuurka ama hadallada iyo arrimaha ay isku tuurayaan dowladda dhexe iyo dowladda Puntland iyo doodaha dhex yaalla. waxaan isleeyahay wax daawada u baahan waxay tahay madaxdii Soomaaliyeed ama siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee maantay xilalka Ilaahay u qadaray inuu u dhiibo su'aal baa ku soo noqonaysa. su'aasha ku soo noqonaysa waxay tahay ninkii shalay wasaaradda hadda wasiiradadan aan joogno ninkii shalay wasaaradda joogay oo laga yaabo dooda wasiir Daawud ama wasiir Maxamed Faarax halka uu ka jeediyay mid la mid ah ka jeedinayay ayaa maantana wuxuu jeedinayaa tiisi mid lid ku ah. inta badan waxaa la isbarbar dhigayaa maalmahan haddaad aragto warkii hore iyo warka dambe baa la isbarbar dhigaya. marka dadku waxay isweydiinayaan haddii maanta oo dhan siyaasiyiintu ay leeyihiin waxaa jira waxaa la isleeyahay shalay doodii ahayd miyaa saxnayd mise maanta dooda ah waa saxan. waxaan ku kalsoonahay dadka halka fadhiya iyo in badan oo waxgarada Soomaaliyeed ama Puntland jooga inay caqligooda iyo garashadooda iyo aqoontooda ayagu ay ku qiimeeyaan maxaa Soomaali ku heshiisay, dooda saxda ah maxay tahay, doodaha la isweydaarsanayo teebaa saxan, teebaan wadadii saxda ahayd aan haysan. marka taasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay judge ka noqdaan dadweynuhu ay judge ka noqdaan. laakiin mushkiladdu waxay ku soo noqonaysaa siyaasiyiinta. waxaan leeyahay bal ha laga digtoonaado oo qofku wax sax ama mabdi ku salaysan waxa uu ka hadlayaa ha noqdaan, yaanay noqonin wax maalin walba duruufta uu ku sugan yahay uu ka hadlaayo oo habda meeshuu joogo uu isu ekaysiinayo sidii bahal baa la sheegi jiray habda xaaladda isu ekaysiiya. hadday abaar tahayna jiilaalka u ekaanaya, hadday barwaaqo tahayna geedka cagaaran uu saaran yahay u ekaanaya. waxaa ina ka dhumi doonta dadka maantay mas-uuliyadda haya ama raba inay wax hogaamiyaan inay ummadii Soomaaliyeed iyo shacbiga aamini waayaan.